अब जाने हम ये प्यार क्या है जिगर मुश्किल बड़ा सुनता नहीं कहना कोई भी खबर जिद पे تاني هو ولا شي قصك وتعذيار رومانتينا نحن كان بشده وبشيبه هاري هاري دودو سي هاري وحينو هاي دفتيل إلي سنور وهل يوالد بأ نهانتي أنا بوح والدة إنه منو لين أنتو ككر كده إنه نو مسرنين أنتي وح قصي ما أنت أنا بهنا إذا يا نو سمين جرتي حتى ما ندري من إنان والدين لهين وح قصي إذا نو هاي waa dareemi kartaan dhibka laga soo maro ama xanuunka ay leedahay markii labadaadu waalidnimo adduunyada korkeeda kugu saarnayn runtii maalmuhu waxay sidaas inoo liidaanba waxaa inoo dhashay maalmo cusub waqti wanaagsan sidaas inoogu wado amba maalmuhu saas inoogu socdaan waxaa dhacday walaashay inay jeclaato wiil amba wiil ay xiriir wadaagaan دلين جري وكل كولين جري فرحت دؤوسين جري قف أنا لقفلين أبو ميل أنا لقفلين كجسوب أحد أي كبر أي أي صاحبيهم وحد عذين يدت كيسي ولا شيء وحميان أي حمان وقشيان وقدي قام قفهم أسوق وفكري إني تهاي سداس ونملي وحدت كان وشيا كين يعني نيرون تهاي ونقاتي بلادك نعب كوكو اسك بدي هاي ولا شي نعب كيدي ايا كدروي لك صاحب كيدها حمام بالوغ الشيقي وحن ايو اقاتي قبرحن ايو امودي سكستا ايو الكا نوغدا دعين كراغ ولا شي اني حن تهاي بو يوغدا دعين اسقنا اقاتي ونسو ديك استهاد الكودي
maanta walaasha oo qoslaysa waad ku farxin markaad rabto laakiin ayadoo ilmaynaysa markaad rabto male maxaad samayn kartaa waa dhibaato aad u weyn waa xanuun aad iyo aad u daran waana wax aan laga soo kabsan karin runtii qiyaamada lagu sameeyey walaashay heer waxa ay gaadhay in ay ayada caafimaadkeedii amba xiskeedii wax u dhinto annaga xataa markay nooga sheekeynayso waanu ku shuuci jirnay runtii mar waliba waxay dhihi jirtay mustaqbalkeena dambe waxaan rabaa sidaan awlaadeenna magaxda u sheegsheegi jirtay kolba dhibaatada ayaa xanuunka faraha badan la u maraysaa sababtu wax kale ma ahan ee waa jacayl jacayl daraaddiis ay sidaas ugu silcaysaa runtii waxaan soo wada marnay waqti adag nololeed xanuun badan waxay noo ahayd iftiin waxay noo ahayd wehel runtii wax kastee maanta aan u baahanaa ayada ayaa noo samayn jirtay ayaa inoogu weyneyd ayada ayaana neegin jirnay oo nilaashadinay ayadana maanta xanuunka intaa lacag ayay maraysaa run ahaantii waa dhib aad weyn marka iyadiiba noo ahayd waalid markii sidan inaga noqotay ay naga xanuunsatay sababta saa u galaysa ay tahayna jacayl awgii ay jacayl sidaa la noqotay mil ay jeclayd qiyaano uu ku sameeyey awadeed waana yaroo gaaban waxaan halkan uga jeedinayaa wiilasha iyo gabdhaha wiilasha waxaan dhihi lahaa marka hore iska eega dadka waxyaalaha ay dadka idinku sheegayaan amba qofka ay kaaga sheegayaan inaad aaminto aad qaadato maaha aad falcelina ka samayso dhinaca gabdhaha haddii aanu soo laabtana runtii inaad gabar walaalkaa dhigatay wehel aad u ahayd inaad sidaas u gasho waa laga qurux badnaa Todos se jaren